wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo agaasimeyaasha wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliland ayaa ka qayb galay shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliland oo muddo tobabar uga socday gudaha wasaaradda shaqaalaha ayaa lagu tobabaray maamuuska loo soo dhoweeyo wufuudda dalka dibaddiisa ka imanaysa iyo hannaanka loo qaabilo wufuudda marka ay dalka yimaadaan tobabarkan uu bixinayey cabdirasaaq axmed xasan karani oo ka mid a dadka siyaasadda xidhiirka caalamiga diblomaasiyadda ka dhiga jaamacadda hargeysa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cabdiqani axmed xasan gool agaasimaha oo maamulka iyo lacagta wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka warramay dadaalka ay wasaaraddu shaqaalaha gelinayso tababarkani waa tababar wasaaradda arrimaha dibadda u gaara waa habmaamuuska ama brotokoolka maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay la dhiilgarayso dad ajaanib ah oo madaxa u safiira ah oo wasiira ah sidee bay u qaabilayaan sidee bay u soo dhoweynayaan marka runtii tababar aada loogu baahnaabu ahaa muddo usbuucu socday muddadaa usbuucna muxuu ahaa dhammaan shaqaaluhu way ka qayb qaateen jaamacadda hargeysa waan ku mahadnaqaynaa mar walba jaamacadda hargeysa waxay u tahay base ama xarun u tahay cilmiga jaamacadda hargeysa doctor maxamuud yuusuf muuse ayaa ka warramay xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaamacadda isla markaana tilmaamay tayeynta lagu wado shaqaalaha dhinaca diblomaasiyadda jaamacaddu markaa bartner waxay la tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee ka tirsan tihiin maaha kan kooskii koowaad ay la fulisay ee koorse kalena way la fulisay institutekani marka laga dhex aasaasay wasaaraddana ay wasiir ku-xigeenka hadda jooga iyo wasiirkii hore kule wasaaradda arrimaha dibaddu waa meelaha halbowlaha u ah dalka maadaama ay halbowlo dalka u tahayna waa in shaqaalaheedu ay ka gedisnaadaan shaqaalaha kale waayo dhammaan dadka ajaanibta ama foorniska ah ee imanaya international community-ga waxa u horreysay lasoo xidhaan ay u yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda marka waa halkii geyd weygii waddanka laga soo gelayay bara sare cabdirasaaq axmed xasan karani oo ahaa macalinkii tobabarka siiniya shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka warramay dadaalka lagu wado shaqaalaha arrimaha dibadda ee dhinaca tobabarada wasiir ku-xigeenka tobabarkan diplomatic protocolka runtii wasaaradda arrimaha dibaddu waa tobabar muhiim u ah wasaaradda arrimaha dibadda saad ogtihiin waa wasaarad muraayaddii dalkeenii ah waa wasaarad aynu doonayno meeshii caalamku inoo soo marayay ama channelkii inaguna aynu doonayna muwaadiniinteena iyo qadiyadeena inay ku gudbino waxaa jooga alxamdulilah ilaahan ku mahadinayaa dhalinyar aada u tiro badan wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaradaha sida khaaska nasiibka uga hesha dalka inay ka howlgalaan dhalinyar in badan ba kolley dhalinyartu tidhaahdaa mas-uuliyiinta iyo xilka iyo siyaasadda waana laga riixday wasaarad u badan inteeda badan dhalinyaro haddana aqoontooduna aada iyo aada u sarayso oo runtii assessmentigii badnaan ku ogaaday in runtii masters shahaadada labaad digrii runtii maasha allah aqoontooda aada iyo aad ba u fiican tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka liibaan yuusuf cismaan gaaxnuug wuxuu ka warramay siyaasadda wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee ku jihaysan shaqaalaha wasaaradda gabagabadiina waada hargeysa oo wasaaradda xidhiir dhow ay leeyihiin horumar badanna runtii sameeyey dhan walba una muuqda iminka inay awood u leeyihiin inay dowladda soomaalilan la dhisaan institutionada ay ka midka tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku oo tababaro iminka kala duwan runtii aynu wada fulinay wasaaradda arrimaha dibaddu qaranka waxay uga mas-uul tahay oo garbaheeda saaran mas-uuliyado runtii aada u weyn mas-uuliyadda weyn inaynu ka soo baxnaa waxay u baahan tahay in wasaaradda lafteedu ay noqoto wasaarad dhisan oo u diyaara inay gudato xilka iyo waajibka qaranku ka sugayo tababarka aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu iyaduna waxay tahay muxuu ahaayey arrin muhiima gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee muddo tobabarka ku jiray